Sideetihiin dhalinyaro ku soo dhawaada muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idin soo koobo film lagu magacaabo Prometheus filmku wuxuu ku bilaabmayaa nin u eg sida bini aadamka oo dul taagan meel biyo dhac ah oo aad uga fog adduunka maalintaas ninku wuxuu bilaabay inuu cabbo dareere madow oo ku jiray weel uu sitay inkastoo jiray wax dul taagnaa ninka kaas oo muujinayay in ninkani uu ka yimid meero kale arrintaas la yaabka leh waxay ahayd markii jidhka ninka uu bilaabay inuu googo'o iyadoo weliba xubnaha jidhkiisuna ay u muuqdaan kuwo sii munad baxaya maalintaas ninku wuxuu ka soo dhacay buurta iyadoo weliba wixii taagnaa cirkuna uu ka dhaqaajiyay goobta dhacdadaas kadib filmku wuxuu u wareegay sanadka oo maraya 2089 kadibna waxaa layna baraa Charlie iyo Elisa oo ah saynisyahanno ku takhasusay waxyaalaha qadiimiga ah ee ka qarsoon aadanaha maalintaas Charlie iyo Elisa waxay heleen god muujinaya in qarniyo badan ka hor ay ku noolaan jireen bani aadamku inkastoo derbiyada godkana ay lahaayeen sawiro si cad u muujinaya in bani aadamku ay marar badan isku dayi jireen inay aadaan cirka dhacdadaas kadib filmku wuxuu u wareegay 4 sano kadib oo ku beegnayd sanadkii 2093 waxaana jiray dayax gacmeed lagu magacaabo Prometheus kaas oo wax badan ku dul wareegayay cirka markaas kadib waxaa layna baraa qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeyay dayax gacmeedkan David waa mid ka mid ah shaqaalaha ugu firfircoon dayax gacmeedka wuxuuna maalintaas daawanayay muuqaalka xusuusta Elisa oo yar isagoo u isticmaalay tiknoolajiyad loo yaqaan neurofusion maalintaas Elisa waxay ku jirtay xaalad deganaansho mana jirin wax dhib ah oo ka soo gaaraya goobtan ay ku xiran tahay maalintaas David wuxuu baaritaan ku waday maalintii Elisa iyadoo yar ay aabeed wax ka weydiisay mustaqbalka inkastoo aabeed uu u sheegay in wax wanaagsan ay rajaynayaan muuqaaladaas kala duwan kadib David wuxuu bilaabay inuu ku dhex jimicsado dayax gacmeedka isagoo sidoo kale si maalinle ah ugu dhex nool dayax gacmeedkan maalintaas maalintii ku xigtay David wuxuu la kulmay iyadoo kombiyuutarku uu u sheegayo in ugu dambeyntii ay soo gaareen goobtii ay u socdeen maalintaas David wuxuu yimid qolka kontroolka ee dayax gacmeedka si uu u eego sida ay u egtahay goobtii ay u socdeen arrintaas la yaabka leh waxay ahayd markii maalintaas laynoo muujiyo meere ka duwan meerayaashii aanu hore u naqaanay kaas oo leh wareeg u samaysan sidii goobada oo kale isla markiiba David wuxuu dib ugu soo laabtay dayax gacmeedka kadibna wuxuu soo toosiyay dhammaan shaqaalihii ka shaqeynayay dayax gacmeedkan kuwaas oo isugu jiray calooshood u shaqaystayaal iyo saynisyahanno maalintaas qof walba waxaa la siiyay waqti ku filan si uu u soo cuno cunto nooca uu ugu jecel yahay iyadoo Meredithna ay shaqaalaha u sheegayso in qof walba looga baahan yahay inuu si degdeg ah ku soo dhammaysta hawlihiisa u gaarka wax yar kadib markii dhammaan shaqaaluhu ay u soo baxeen bannaanka Meredith waxay isla markiiba shaqaalaha u shiday muuqaal holographic ah kaas oo maamula Peter uu shaqaalaha dayax gacmeedkan ugu sharaxayo wax ku saabsan meerahan ay u sii socoto kooxdu maalintaas sidoo kale waxaa layna baraa in Peter uu yahay ganacsade duq ah oo aad u daneeya inuu ogaado asalka dhabta halkii ay ka yimaadeen bani aadamku iyo weliba waxa dhacaya marka dhammaan bani aadamku ay ka dhintaan dhulka maalintaas sidoo kale waxaa layna tusaa in Elise iyo Charlie ay ka mid yihiin shaqaalaha dayax gacmeedkan kuwaas oo loo soo doortay inay cilmi baaris ku sameeyaan meerahan maalintaas Charlie iyo Elise waxay maamulka u soo bandhigeen aragti sharaxaysa sawiradii ay ka soo heleen adduunka taas oo muujinaysa khariirad isku xidhnaansho oo ka dhaxaysa inuu jiro meero la mid ah adduunka oo bani aadamkuna ay ku noolaan karaan ma jeclay in aan ka dhexgalo filmka laakiinse waxaan u malaynayaa ilaa hadda inaadan like saarin muuqaalka inoo qorxi oo like noo saar si qofka ka dambeeyana uu kugu daydo shirkaas kadib Meredith waxay soo kaxaysatay Charlie iyo Lisa kadibna waxay keensatay qolkeeda gaarka maalintaas waxaan aragnaa in Meredith ay haysata qalab caafimaad oo leh tayo sare kaas oo mar walba u suurta gelin kara in xanuun kasta oo ku dhacay isaga daweyn karta caafimaad ahaan maalintaas Meredith waxay Charlie u sheegtay inaysan dhab ahaantii rumaysan karin qoraaladii dadkii hore ay ku qoreen godadka xitaa haddii ay yihiin kuwo wax tilmaamaya oo kale iyadoo sidoo kale u sheegaysay in mas-uuliyadeedu ay kaliya tahay inay kormeerto qaabka shaqaalaha dayax gacmeedku ay u wadaan shaqadii loo diray maalintaas Charlie wuxuu aad ula
yaabay markii Meredith ay u sheegtay hadii ay helaan meere ay ku noolaan karaan bini aadamku inaysan dhammaantood ku noqon doonin dhulka, iyadoo u xaqiijinaysa intana ay tahay sababta ay u yimaadeen cirka. Maalintaas sidoo kale waxaa layna baraa in dhab ahaantii David uu yahay robot loo kiisiyay qaabka bini aadamka oo kale, kaas oo mas-uul ka ah daryeelka caafimaadka ee shaqaalaha dayax gacmeedkan. Inkastoo David uu waqtigiisa firaaqada uu ku lumiyo si uu wax badan uga barta qaabka ay u dhaqmaan bini aadamku, sida ciyaaraha isboortiga, daawashada aflaamta, iyo weliba qaabka ay isku nadiifiyaan bini aadamku, arrintaasi aadka u sii la yaabka lehi waxay ahayd in David uu maalin walba si joogtaha uu u barto dhammaan luuqadaha lagaga hadla adduunka si uu qof kasta ugula hadla luuqadiisa u gaarka. Maalintaas shaqaalaha dayax gacmeedka waxaa loo sheegay in la joogo waqtiga ay dayax gacmeedkan ku soo dejin lahaayeen meerahan, inkastoo markii hore shaqaaluhu aysan helin wax calaamad ah oo xitaa u muujinaysa inay jiraan bani aadam ku sii noolaa meerahan. Aakhirkii markii dayax gacmeedku ku soo degay meerahan, shaqaaluhuna waxay isla markiiba isku diyaariyeen inay soo indha-indheeyaan jawiga meerahan. Maalintaas David wuxuu xidhay suudhkiisa u gaarka, kaas oo xitaa uusan xidhan marmarka qaarkood maadaama qaab dhismeedka jidhkiisa loo qorsheeyey inuu si fiican uu ugu dhex milmi karo bini aadamka kale. Maalintaas kooxdu waxay soo kaxaysatay gawaadhi u samaysan nooc kale si ay u soo indha-indheeyaan qaab dhismeedka meerahan. Arrintaas la yaabka lehi waxay ahayd markii maalintaas kooxdu ay gudaha u soo gashay dhismo weyn oo ku dhex yaalay meerahan. Isla markiiba kooxdu waxay baadhitaan ku samaysay goobtan iyagoo sistamka ku eegaya dhammaan wadooyinka lagaga baxo dhismahan. Wax yar kadib markii kooxdu ay hore u soo gashay dhismaha, waxay markii koowaad la kulmeen ceel weyn oo ku dhex yaalay dhismaha, markii labaadna waxay la kulmeen heerka oksijiinta oo ku badan dhismaha, taas oo la micno ah in bani aadamku ay ku neefsan karaan gudaha dhismahan, iyadoo qaar ka mid ah shaqaaluhu ay shaki ka qabaan inaysan suurtagal ahayn inay iska bixin karaan koofiyadaha ay xidhan yihiin. Charlie wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay ee iska bixiyay koofiyadda, isagoo shaqaalaha u xaqiijinaya inay caadi tahay inay ku neefsan karaan meerahan. Maalintaas qof walba wuxuu bilaabay inuu iska bixiyo koofiyadda, kadibna waxay dhammaantood bilaabeen inay baadhitaan dheeriya ku sii sameeyaan dhismaha. Inkastoo David uu la kulmay gidaar ay ku yaalaan dareere isjiidjiidanaya iyo weliba calaamado kala duwan oo la yaab leh, maalintaas kooxda inteeda kale waxay la kulantay meydad kala duwan oo dhex yaala gudaha dhismahan. Isla markiiba kooxdu waxaa ka dhex bilaabmay buuq, iyadoo qaarkoodna ay ku doodayaan inay qasab tahay inay si degdega uga soo baxaan goobtan. Markii qaar ka mid a shaqaaluhu ay go'aansadeen inay si degdega dib ugu soo laabtaan dayax gacmeedka, David wuxuu salama filaana u furay albaab weyn oo ku dhex yaalay dhismaha, kaas oo kooxduna gudihiisa ay ka sii heleen madax weyn oo u eg sidii kan bini aadamka oo kale. Arrinta aadka u la yaabka lehina waxay ahayd in maalintaas kooxdu ay dhismahan ku dhex arkeen nooc ka mid a cayayaanka dirxiga oo dhex wareegaya dhismahan, taas oo muujinaysay in halkan ay tahay meel ay ku noolaan karaan bini aadamku. Maalintaas markii kooxdu ay wax badan dhex wareegtay dhismahan, waxaan aragnay in isbeddelo badan ay ka muuqdaan dhismahan, iyadoo Elisana aysan dareensanin isbeddelada ku soo badanaya dhismahan. Isla markiiba kooxdu waxay madaxii ay soo heleen ku soo riteen baac, iyadoo Davidna uu soo xaday qalab weyn oo dhex yaalay dhismahan. Waqtigaas kooxdii ku soo laabatay dayax gacmeedku waxay ka naxeen markii ay la kulmeen iyadoo dayax gacmeedka ay ku soo wajahan tahay duufaan aad u khatar badan. Isla markiiba waxaa dhammaan shaqaalaha lagu wargeliyay xaaladdan, iyadoo loo sheegayay in 15 daqiiqo gudahood ay dib ugu soo laabtaan dayax gacmeedka. Maalintaas dhammaan shaqaaluhu waxay si degdega uga soo baxeen dhismaha, iyagoo weliba naftooda kala baxsanaya duufaantan ku soo socota. Laakiin dhibaatadu waxay ka dhalatay markii madaxa shisheeyuhu uu ka dhacay baabuurka, Elisana ay bilowday inay dib u soo qaadato madaxa, in hal mar duufaantu ay soo gaadhay kooxda oo dhan. Maalintaas kooxdu waxay si dhib badan ku soo gashay gudaha dayax gacmeedka, iyagoo weliba la daalaa dhacay badbaadinta nolosha qof walba oo ka tirsan kooxda. Wax yar kadib markii dhammaan shaqaaluhu ay soo galeen dayax gacmeedka, waxay silama filaana ugu warheleen in laba qof ay ka dhex maqan yihiin kooxda, iyagoo weliba ku doodaya in duufaantu ay qaadatay. Maalintaas waxaan aragnaa in labada qof ee ka dhex maqan shaqaaluhu ay ku dhex lumeen dhismaha, iyagoo ku wareersan inay helaan waddadii ay kaga soo bixi lahaayeen dhismahan. Isla markiiba madaxda dayax gacmeedku waxay la xidhiidheen labada qof, kadibna waxay u sheegeen inaysan ka soo saari karin dhismahan maadaama bannaanka ay ka socoto duufaan aad u khatar badan. Maalintaas labada qof waxaa loo sheegay inay kaliya sugaan ilaa laga gaadhiyo subaxda xigta, maadaama aysan haysan waddo kale ay ku soo badbaadin karaan. Maalintaas saynisyahanadu waxay baadhitaan ku sameynayeen madaxii shisheeyaha ay ka soo heleen dhismaha,
arinta aadka u la yaabka lehna waxay ahayd markii saynisyahanadu ay qolofta ka qaadeen madaxa in markii ugu horeysay ay la kulmeen madaxa u eg sidii kan bani aadamka oo kale. Maalintaas saynisyahanadu waxaa kan xisay markii dawooyin ay ku tijaabiyeen madaxa si kaliya ay u hubiyaan inuu shaqaynayay in kale, in hal mar madaxuna uu bilaabay inuu dildilaaco, kadibna ay ku sii xogtay inuu ku dhex qarxo qolka shaybaadhka. Waqtigaas Elise waxay iyaduna baaritaan ku samaysay dheecaan ay mar hore ka soo qaaday madaxa shisheeyaha, kadibna waxay aad ula yaabtay markii ay la kulantay in DNA-ga madaxa shisheeyuhu uu la mid yahay kan bani aadamka oo kale. Inkastoo David isaguna uu baaritaan gooniyo ku waday qalabkii uu sida qarsoodiga ah uu uga soo qaatay dhismaha, maalintaas David wuxuu aad ula yaabay markii uu la kulmay dareere madow oo ku dhex jiray qalabkan, inkastoo uusan fahmin micnaha dhabta ee dareerahan. Isla markiiba David wuxuu soo booqday Charlie, kadibna wuxuu isagoo cabitaan u shubay wax ka weydiiyey ilaa iyo inta ay jawaab saxan ka heli karaan meerahan. Inkastoo Charlie-na uu u sheegay in isaguba uusan garanayn, haddana Charlie wuxuu isla markiiba qolka shaybaadhka ugu yimid Elisa, taas oo isla markiiba iyaduna la wadaagtay warka DNA-ga ee shisheeyaha. Waqtigaas labadii nin ee ku dhex lumay dhismuhu sidii ay u dhex wareegayeen dhismaha waxay aakhirkii la kulmeen tiro badan oo ka mid a miididka shisheeyaha. Arrinta aadka u la yaabka lehna waxay ahayd markii labada nin ay soo galeen qol uu ka buuxo dareere madow, kadibna ay ku sii xogtay in dareeraha uu ka soo dhex baxo wax u eg sidii maska oo kale, kaas oo isla markiiba gacanta kaga dhigay mid ka mid a labada nin, kadibna ay ku sii xogtay in waxaasi uu gudaha u soo galo dharkii uu xidhnaa ninku markii goobtaas uu ku dhintay mid ka mid a labada nin. Kan kale waxaa gudaha dharkiisa isagana u soo galay makhluuq kale, ilaa aakhirkii labada nin ay naftooda ku waayeen goobta. Dhacdadaas kadib markii lasoo gaadhay maalintii ku xigtay, Charlie wuxuu ku soo toosay iyadoo indhihiisu ay isku beddeleen kuwo uu ku furan yahay sidii dhiig oo kale. Inkastoo maamulka dayax gacmeedkuna ay isku dayeen in dhammaan shaqaalaha ay ku wargeliyaan xaalad degdega, dhibaatadu waxay ka dhalatay markii signalku uu ka lumay dayax gacmeedka, taas oo maamulkana ku qasabtay in qof walba loogu tago qolkiisa si loogu soo wargeliyo xaaladan xun ee lagu guda jiro. Wax yar kadib dhammaan shaqaaluhu waxay ka soo degeen dayax gacmeedka iyagoo u sii socday inay ka warkeenaan wixii ku dhacay labadii nin ee kaga dhex luntay gudaha dhismahan. Maalintaas David wuxuu si ku talagal ah uga hadhay kooxda isagoo baaritaankiisa u soo gudbinaya Meredith. Aakhirkii David wuxuu soo galay qol ay ka buuxaan hub tiro badan oo ay adeegsan jireen shisheeyihii ku noolaa goobtan, iyo weliba tiknoolojiya si cad u tilmaamaysa dhammaan meerayaasha ka qorsoon bani aadamka ee ku yaala adduunka. Waqtigaas Charlie isaguna wuxuu ka dhacay istaaga iyadoo weliba Elisa ay la yaabantahay isbeddelada ka soo muuqanaya jidhkiisa. Inkastoo Charlie uu bilaabay inuu u adkaysto xanuunkiisa, haddana aakhirkii kooxdu waxay la kulantay meydka mid ka mid a labadii nin ee ku dhex lumay dhismahan. Isla markii kooxdu ay baaritaanka ku bilowday meydka, waxay la kulmeen makhluuq kasii baxsanaya goobtii uu yaalay meydku, iyagoo keliya isweydiinaya goobta uu ka imaan karo makhluuqaasi. Dhibaatadusu waxay ka dhalatay markii Charlie uu bilaabay inuu dareemo xanuun aad u fara badan. Isla markiiba Elise waxay dib ugu soo celisay dayax gacmeedka, markaas oo maqaarka Charlie-na uu bilaabay inuu madoobaado. Maalintaas kooxdu waxaa ka dhex bilaabmay buuq ku saabsan in Charlie uu ku dhacay xanuun aan la garan karin, iyadoo weliba shaqaalaha kale looga shaki qabay inay iyaguna qaadeen xanuunkan. Dhammaantood waxaa loo sheegay in baaritaan guud lagu samayn doono si loo xaqiijiyo inay nabad qabaan caafimaad ahaan. Maalintaas David wuxuu baaritaan ku sameynayay Elisa si uu u hubiyo inaysan qaadin xanuunkan. Maalintaas baaritaanku wuxuu si cad u kashifay in runtii Elisa ay leedahay uur 3 bilood ah, inkastoo Elisa ay la yaabtay sida ay suurtagalka ku tahay maadaama 3 bilood ka hor ay weyday ilmo ay dhali lahayd. Markii ugu horreysay Elisa waxay David ka codsatay inuu baaritaan dheeriya ku sii sameeyo in waxa ku jira caloosheeda uu yahay ilmo saxaya in kale. Dhibaatadu waxay ka dhalatay markii Elisa ay ka dhacday istaaga iyadoo weliba xanuun ka sheeganaysa dhinaca caloosha. Maalintaas waxaa Elisa lagu bilaabay baaritaan kale iyadoo weliba looga shaki qabay inay jiraan waxyaalo kale oo ka qarsoon kooxdu. Arrinta aadka u la yaabka lehna waxay ahayd markii shaqaaluhu ay wax yar ka soo tageen goobta inuu bannaanka u soo baxay ilmihii ku jiray caloosha Elisa, kaas oo muujinayay inuu yahay nooc ka mid a dhallaanka shisheeyaha. Isla markiiba Elisa waxay si degdeg ah uga soo baxday mashiinka iyadoo wixii ay dhashayna ku soo dhex xidhaysa mashiinka. Waqtigaas shaqaalaha dayax gacmeedku waxay ku war heleen
iyadoo banaanka dayax gacmeedka uu joogo. Mid ka mid ah labadii nin ay ku soo dhex waayeen dhismaha, markii qaar ka mid ah shaqaaluhu ay u soo baxeen banaanka si ay uga warkeenaan inuu nabad qabo ninku. Waxaa la yaab ahayd markii ninkaas uu weerar ku soo qaaday shaqaalaha, isagoo weliba si xun u dilaya inta badan shaqaalaha. Intii xaaladdaas xun lagu guda jiray, Elise waxay dhex wareegaysay dayax gacmeedka, kadibna waxay aakhirkii soo gashay qol uu ku jiro Bather, kaas oo markii ugu horreysay u sheegay inuu halkan u yimid si uu ula kulmo shisheeyaha. Maalintaas Elise iyaduna waxay isku dayday in dhammaan shaqaalaha ay u sharaxdo in runtii meerahani uu yahay mid aad u khatar badan, ayna suurtagal tahay in dhammaantood ay ku dhintaan goobtan. Maalintaas ma jirin hal qof oo xitaa dhegaysanaya digniinta Elise. Taas beddelkeed, Elise waxay si gaara ula kulantay Janik oo ka mid ahaa madaxdii ugu sarreysay dayax gacmeedka. Markii Elise ay u soo jeedisay inaysan gebi ahaanba sii joogi karin goobtan, ayna ku qasban yihiin inay si degdega uga tagaan meerahan. Waxaan aragnaa Bather oo si qarsoodiya ula kulmay Meredith, kadibna u sheegay inuu doonayo inuu la soo kulmo shisheeyaha, isagoo weliba walwal ka qabay inay suurtagal tahay inuu ku waayo naftiisa. Maalintaas markii Bather iyo kooxdiisa ay u soo baxeen banaanka, David wuxuu isla markiiba gacanta ku dhigay qolka kontaroolka ee dhismahan, kadibna wuxuu dayax gacmeedkiisa la wadaagay macluumaad ku saabsan dhismahan, kaas oo markii ugu horreysay muujinayay inuusan ahayn dhisme caadiya, balse uu yahay gaadiid ay hawada sare ku duuli jireen shisheeyuhu. Arrinta salayaabka lehi waxay ahayd markii uu si toosa u soo kacay mid ka mid ah shisheeyuhu, kaas oo isla markiiba si xun u dilay Bather iyo shaqaalihiisa oo dhan. Iyadoo Meredithna ay arkaysa khatarta ku soo wajahan, waxay shaqaalaha u sheegtay inay kiciyaan dayax gacmeedka si ay dib ugu soo laabtaan dhulkii ay ka yimaadeen markii hore. Maalintaas Elise waxay nafteeda kala soo baxsatay shisheeyaha, iyadoo shisheeyuhuna uu markii ugu horreysay doonayo inuu dayax gacmeedkiisa ka howlgeliyo cirka si uu weerar uga soo qaado bini'aadamkii ku noolaa dhulka. Taas beddelkeed, Janik wuxuu dhammaan shaqaalihiisa ku wargeliyey in qof walba uu naftiisa kala baxsado dayax gacmeedkan, isagoo u sheegayay inuu rabo in dayax gacmeedkan uu ku qarxiyo dayax gacmeedka shisheeyaha. Maalintaas qof walba wuxuu ka soo degay dayax gacmeedka, keliya marka laga reebo Janik oo naftiisa u huray si uu dayax gacmeedka uga qarxiyo dayax gacmeedkan shisheeyaha. Markii labada dayax gacmeed ay ku soo dul dhaceen meeraha, Elise waxay dib ugu soo laabatay dayax gacmeedka iyadoo gudihiisa ka maqlaysa dhawaaqyo kala duwan. Arrinta aadka u la yaabka lehina waxay ahayd markii Elise ay la kulantay iyadoo uu sii weynaaday wixii ay dhashay. Inkastoo weerar ku soo qaaday shisheeyuhu, haddana si Elise ay nafteeda u badbaadiso, waxay markii ugu horreysay albaabka ka furtay wixii ay dhashay, kaas oo isla markiiba bilaabay inuu si xun u dilo shisheeyaha. Inkastoo Elisena ay ka soo baxsatay goobta, haddana waxay gudaha dhismaha kula sii dhex kulantay David, kaas oo markii ugu dambeysay ka raali geliyey in isagu uu sabab u ahaa wixii ku dhacay saaxiibka Charlie, maadaama dareerihii madooba ee uu soo helay uu ugu daray cabitaankii uu siiyey. Wadahadalkaas kadib, Elise waxay keligeed ka soo baxday dayax gacmeedka iyadoo rajaynaysa in meerahan ay ka heli doonto meel ay ku noolaan karto. Arrinta aadka u la yaabka lehina waxay ahayd markii uu xayawaan ka soo dhex baxay jidhka mid ka mid ah shaqaalihii ku dhex dhintay dayax gacmeedka. Waxaan rajaynayaa inaad ka heshay qaabkan kugu soo gudbiyey. Haddii aad soo gaadhay halkan, waxaan kaaga mahad celinayaa dhegeysigaagii daawashadaada wacan. Haddii aad jeclaysatay inaad nagu soo biirto, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow, hanay loobin inaad like noo tiraahdo muuqaalkan si dad wanaagsan oo adigoo kale ah uu gaadho.